xaqiijinaya xariga fanaanka cabdidhaanto oo si weyn ay u yaqaaniin dadka Soomaaliyeed sida weynna u isticmaala baraha bulshada waxa cabdidhaanto habeenadii ugu dambeeyay muuqaalo leefa uu soo galay uu ku sheegayay in fanaanka Abshir Garaad oo hadda u xiran hay'adda Nisa ay soo bandhigtay muuqaal Abshir uu ku qiranayo inuu ka tirsan yahay dagaalyahanada al-shabaab kaas oo muddo yar soconayay ama ilbarqsiyar soconayay uu ku sheegayo Abshir Garaad in 2013 uu ku biiray dagaalyahanada al-shabaab uuna u qaabilsanaa qaybta cashuur qaadista iyo bixinta lacagaha dagaalyahanada loo yaqaan amniyaadka ee al-shabaabta qaybta ka ay ka howlgala gudaha koonfurta Soomaaliya in lacagaha uu siin jiray mararka qaarna uu sameyn jiray saxan sida lagu baahiyay kilib yar oo Nisa ee ka soo duubtay fanaanka hadda u xiran waa Abshir Garaad oo Nisa hadda u xiran kaas oo muuqaalkiisa uu ka muuqdo ama muuqaalkiisa xilliga Nisa ee soo bandhigaysay uu ka muuqday duruuf badan oo xagga nolosha inta Nisa gacanta ugu jiray waxaana taas uu sameeyay fanaanka cabdidhaanto oo caawa hay'adda Nisa ay xirtay uu sheegay ama dhowr mar leef uu soo galay bartiisa Facebook uu ka soo galay uu ku sheegay in Abshir Garaad Axmed la qasbay isla markaana shakhsiyaad arrimo shaqo ay isku haysteen oo ka tirsan gobolka Banaadir ay u saariyeen inuu ka tirsan yahay dagaalyahanada al-shabaab laguna sameeyay been abuur xalay ayaa ugu dambeysay cabdidhaanto wuxuu baraha bulshada uu ku baahiyay muuqaal laga soo duubay hooyada dhashay Abshir Garaad Axmed oo si weyn u cabanaysa taas oo ilmeynaysa sheegaysana in wiilkeeda uu calanka Soomaaliya uu hoos fadhiyay calankana 24 saac uu sitay isla markaana xilliga uu seexanayo uu ku seexan jiray dhinacana uu dhigan jiray calanka buluuga lagana been abuurtay shakhsiyaad arrimo siyaasadeed ay isku hayeen ee ka been abuurteen eena sheegeen in uu ka tirsan yahay dagaalyahanada al-shabaab hooyada dhashay Abshir Garaad Axmed oo muuqaalkeeda uu baahiyay fanaanka hadda Nisa ay xireen ee cabdidhaanto waxay sidoo kale ay sheegtay in wiilkeeda la jir dilay isla markaana koronto lagu qabtay si qasab aan laga duubay muuqaalka kilibka ah ee Nisa ay ku baahisay baraha bulshada waxaana arintaasi ay sababtay in fanaanka cabdidhaanto asiga qudhiisa salaadii maqrib kadib ee caawa in ciidamada Nisa ay ka qabtaan wadada Makka al-Mukarrama asoo gaarigiisa wata isla markaana ka yimid hooshiisa shaqo waxaana xilligaasi la sheegay Nisa in jirdil xoogan ay u geysteen fanaanka cabdidhaanto waxaana cabdidhaanto caawa uu ku hooyanaya xarunta godka Jilcow oo nabad sugidda ay hayso inkastoo dadaal ay ugu jiraan saraakiil ka tirsan booliska gaar ahaan taliyaha booliska gobolka Banaadir General Saadaq John oo saaxiib dhow yihiin cabdidhaanto in cabdidhaanto loo soo wareejiyo CID-da maadaama arintiisa ay tahay arin madani ah arinta lagu haystana ay tahay hadal uu ku baahiyay baraha bulshada xaqna aysan ahayn Nisa in Jilcow ay ku xirato waxaana fanaanka cabdidhaanto arinta kale hadda lagu haystay lagu xiray ay sheegeen wariyaal ka tirsan SNTV oo telefishinka ku hadla afka dawladda ay xaqiijiyeen in arinta labaad ee cabdidhaanto lagu haystay inay tahay war uu dhawaan sheegay markii la xiray fanaanka Abshir Garaad oo uu ku baahiyay baraha bulshada taas oo cabdidhaanto uu ku sheegay in qarax uu ka dhici doono tiyaatarka iskuna qarxin doono waana arinta labaad ee hadda Nisa ee ku marmarsiyootay xariga cabdidhaanto ee u martay taas oo ay sheegayaan Nisa in laga doonayo cabdidhaanto inuu cadeeyo cidda isku qarxinaysa tiyaatarka inuu asiga yahay inuu qof kale yahay waxaana saraakiil ka tirsan Nisa oo ka madax bannaan labada dhinac waa saraakiil Nisa ka tirsan waxay sheegeen in cabdidhaanto la tuhun uu soo galay ku aadan al-shabaab uu ka tirsan yahay taas oo aniga aan la yaabay isla markaana ay caddahay inay tahay been abuur Nisa hadda ay doonayso in fanaankan cabdidhaanto oo xuriyatul qowlka ama hadal uu yiri hadda Nisa ay u xirtay in ay dhici karto in kilib ay ka soo duubto taas oo cabdidhaanto uu ku sheegayo inuu ka tirsan yahay dagaalyahanada al-shabaab xilligaas oo dad badan ay aaminsan yihiin inay naqan karto fashilka Nisa tii ugu dambeeyo soo wajaha hadii mar qof hadlay ama qof yiri qofkaas la xiray laga soo duubay kilibka waa la jir dilay ama waa laga been abuurtay in loo xiro oo la yiraahdo waa al-shabaab waxay dhalinaysaa in hay'adda Nisa laga aamin baxo isla markaana loo arka Nisa cid walba ka hortimaada qaabka amniga ayada ay u sheegaysaa ama ka hadashay inay xirayso waxayna naqanaysaa arintan kalsooni darro weyn oo laga qabi karo hay'adda Nisa oo hadda muddooyinkii dambe taageero weyn ka helaysay shacabka Soomaaliyeed fanaanka cabdidhaanto waxa hadda uu ku hooyanaya godka Jilcow waxayna wararka qaar ay sheegayaan xilliga la qabanaya in jirdil xoogan ay u geysteen ciidanka qabtay kadib markii Cabdi uu ka codsaday ciidamada Nisa ee u yimid inay keenaan waran maxkamadeed oo cabdidhaanto lagu soo xirayo laakiin taas waxay dhalisay in ay gacanta u qaadaan ciidamadii Nisa ee xiray fanaanka cabdidhaanto oo hadda ku jira godka Jilcow si kastaba ahaatee Abshir Garaad Axmed waxa muuqaalka la baahiyay uu ku sheegay waa fanaanka cabdidhaanto u dooday madaxiisana
loo xiree in 2013 uu ku biiray dagaalyahanada al-shabaab isla markaana arrimaha canshuuraha isaanka uu qaabilsanaa dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa al-shabaab laakiin lama cadeyn karo in hadalkaasi uu yahay hadal saxani in kale inta garsoor laga horkeenayo abshir oo dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin muuqaalka la soo duubay in laga dheehan karo in la jir dilay bahdilna ay u geysteen nisa inta gacanta ay ku hayeen waxaa nisa dhawaan soo wajahday fadeexad aad u xoog badan kadib markii macalin ilka case ninka ay u bixiyeen macalinka dilaaga dadka Soomaalida oo la ogaaday in muddo 3 sano ah nisa uu la shaqeynayay kaasoo magaciisa runta la yiraahdo Maxamed Xaajow waxaana xilligan nisa uu soo galayay uu sheegay Maxamed Xaajow inuu la soo xiriiray yar isku dugsi ay ahaayeen oo lagu magacaabo ilka case ama cadaawe ama qaalid kaasoo muddo nisa ay raadinaysay ahaana nisana ugu diiwaan galsanaa in shakhsigaas magacyadaasi iskale uu yahay madaxa amniyaadka ee dagaalyahanada al-shabaab waxaa taas ay keentay in la aamino maxamed xaajow waxaana maxamed xaajow loo diray inuu wax ka raadiyo ilka case informationkiisa uuna keeno wuxuuna ilka case ama maxamed xaajow uu xilligaasi uu keenayay informationna aan dhammaystirneen sida taleefanno rag ku sugan torotoro oo ka tirsan dagaalyahanada al-shabaab kuwaas oo ku sheegayay in ilka case ay lambaradan uu wato isla markaana lambarada qaarna wuxuu sheegayay in dadkan lambaradooda uu bixinayo ilka case uu ku soo xiray dhammaantoodana waxay joogeen dagaalyahanada al-shabaab markay niso taleefanada ee baartay sidoo kale uu keenayay information ku aadan in qaraxyo ay dhici doonaan sida qaraxii lagu dilay Allah u naxariistay duqii Muqdisho ahana gudoomiyihii gobolka Banaadir injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso wuxuuna sheegay Maxamed Xaajow qaraxa ka hor in gabar ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ay doonayso inay isku qarxiso duqa Muqdisho qaraxna ka dhex fuliso xarunta dawladda hoose laakiin muusan sheegin gabadha magaceeda xilka ay hayso iyo waqtiga qaraxa uu dhacayo wuxuu sidoo kale Maxamed Xaajow uu keenay information qaraxyo dhacaya iyo waliba gawaari qaraxyo laga soo buuxiyay laakiin muusan sheegi jirin saacada iyo waqtiyada qaraxyada ay dhacayaan waa mid sida weyn loogu aaminay Maxamed Xaajow laakiin aakhirkii dhalinyaro la soo qabtay oo dilal ka geystay Muqdisho ayaa waxay sheegeen in qofka u soo dhibay hubka in la yiraahdo ilka case ama cadaawe ama qaalid magaciisa runta ana la yiraahdo Maxamed Xaajow isla markaana uu ka tirsan yahay hay'adda nisa gudoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida agaasha waa Cornel Shuute iyo sidoo kale General Liban Ali Yarow gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada ayaa xarunta habar qadiijo oo taliska hay'adda nisa waxay kula kulmeen taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed mudane Faad Yaasiin Xaaji Daahir waxaana ku wargeliyeen in shakhsi lagu magacaabo Maxamed Xaajow oo ku dhex jira hay'adda nisa inuu yahay ninka amniyaadka u qaabilsan gobolka Banaadir magaciisa kalena la yiraahdo ilka case iyo cadaawe Faad Yaasiin ayaa la xiriiray madaxa sirdoonka ee nisa Sakariya Ismaaciil Xirsi wuxuuna ku wargeliyay Maxamed Xaajow shakhsiga la yiraahdo in la keeno kadib markii la keenay waxa Sakariya loo sheegay in ninkan magaciisa la yiraahdo ilka case iyo cadaawe waxaana la horgeeyay maxaabiista ku jirtay xabsiga dhexe la soo qabtay kuwaas oo ku marqaati furay in ilka case iyo waliba cadaawe uu yahay shakhsigan Maxamed Xaajow dabadeedna Maxamed Xaajow macalinkii dilaaga wuxuu qirtay in nisa uu ku dhex dhuuman jiray isla markaana danaha kale al-shabaabna uu waday taas oo keentay in madaxii sirdoonka ee nisa Sakariya Ismaaciil Xirsi lagaga qaado xilka fadeexadda nisa soo wajahda aawadeeda nisa ayaa kadib samaysay howlgallo aad u culus waxaana la xiray shakhsiyaad ku jira hay'adda nisa kuwa ka shaqeynaya gobolka Banaadir oo Abshir Garaad qayb uu ka yahay iyo waliba xubno ka tirsan ganacsatada gobolka Banaadir waxaana lagu raajoogaa shakhsiyaad kale badan oo bulshada ka dhex muuqda kuwaas oo aakhirkii la ogaaday inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada al-shabaab uuna sheegay Maxamed Xaajow oo dadka Soomaalida u bixiyeen macalinkii dilaaga ee ilka case dhammaantiin waxaan idin leenahay Ilaahay idin xifdiyo Ilaahayna idin barakeeyo Ilaahayna umuraha leedina sahlo Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan faj'al umurana wa umur al-muslimina kullaha sahla ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين إله دمانتين بين حفظي وإن بركي إله دمانتين بحان إلهي إن كبرينا ودمانتين بأود سلنا إلهي وأولادي إنه بركيو إلهي وحان وديننا أنت أولاد دون كان إلهي أولاد باري هاسيو إله دمانتين بأمورها لنا إنه سهل هذا أمورها سهلة اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة إله وحان ودي سلنا قال ما هذه غرغار إله دمانتين بإنه كلمة وإنه غرغار إله دمانتين بأمورها لنا إله إنه سهل إله دمانتين بإنه نحرسه وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.